Wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seed ayaa maanta abaalmarino gudoonsiiyay shaqaalaha wasaaraddiisa kuwa ugu shaqo wareega badnaa sanadkii ugu dambeeyay taasi oo lagu abaalmariyay lacago iyo shahaado sharafyo xafladan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda beeraha Soomaaliland waxa uu ku horeyn ka warbixisay agaasimaha maamulka shaqaalaha wasaaraddaasi weynaha wasaaradda horumarinta beeraha waxay ka kooban yihiin 301 kuwaasoo ku kala sugan degmo gobol degmo ilaa tuulo oo dhammaan dalka oo dhan ah shaqaalaha xaruntu waxay ka kooban yihiin 128 shaqaala kuwaasoo ku daba fayla ama shaqaalo kasta oo wasaaradda ah wuxuu leeyahay agaasimo waaxidaasoo ah 7 agaasimo waaxid mid kastaana shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha wuxuu leeyahay agaasime uu la shaqeeyo oo waaxdiisa ah oo waax uu ka tirsan yahay haddaba xafladan maanta quruxda badan aynu isugu nimi waxaa lagu abaalmarinayaa 15 qof oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha kuwaasoo mutaystay dadaal dheer oo ay galeen sanadka 2018 ama 2018 aan ku gudoosin doono abaalmarintooda waxa isaguna halkaasi ka hadlay munaasabadda shaqaalaha lagu abaalmarinayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha waxaana hadaladiis ka mid ahaa haddii la tartamo raxmad ilaahay baad meel walba gaarin haddii la tartamana dee cid unbaa ku guulaysata marka waxaan jeclaanayaa aan jeclaysan lahaa in aad yataan qolada iminka la magacaabi doono oo ay u hambalyaysaan oo dee idinkuna loo baahay inaad kaga dheeraysaanba hawshan ay iyagu maanta mutaysteen sababtoo ah dee isku wada mid baa tihiin wada shaqaalaa tihiin bini aadannimo haddii loo noqdona dee isku taymun baa dhalateen ninna 11 kumuu dhalantay waad dadaalaysteen waad gaari karaysaan waana dhaafi karaysaan marka waxaa idinku ammaanayaa ama aan idinku dhiirigelinaya bal inaad ku dayataan 15 qof haddii sidaa aanu noqonno way jiraan dad wanaagsan laakiin lama wada gaadho kaalinta koowaad cidina ma wada gasho marka inaad ku dayataan oo dadaashaan insha allahu tacaala gabagabadii wasiirka beeraha soomaaliland oo soo xidhay xafladda oo shahaadooyin iyo qadar lacag ah gudoonsiiyay qaar ka mid ah shaqaalaha ugu wanaagsanaa wasaaradda beeraha isaga oo shaqaalaha kale ee wasaaraddana ku dhiirigeliyay in ay ku daydaan shaqaalaha maanta la abaalmariyay gudiga xafladdan waxa weeye runtii waxaad ogtihiin de shaqaalaha wasaaraddu muddadii sanadka ahayd 2018 maalinta xilkan uu la wareegay aniga agaasimahayga cusubiba ilaa imika waxaanu qiimeyn ku sameynay shaqaalaha wasaaradda waayo haddii qofkii wanaagsan loo mahad celin waayo qofka shaqadiisii gudan kari waayena abaalmarinta waajibka ku ahaa muxuu ahaa shaqada u hayo la marin waayo dee kii dadaalay iyo kii muxuu ahaa aan dadaalin baa isku mid noqonay sidaa darteed aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xigeenka wasaaraddu markaanu tashanay waxaanu go'aansanay inaanu abaalmarino siino cidii mukataysata shaqada wasaaradda si ay ugu noqoto shaqaalaha dhiirigelin maanta abaalmarinta qaadanaysa ma ahayn intiinaan qaadanay waxaan jecelnahay inaad inaguna gaadhaan halkii maanta gaadheen walaalihiin waxaa wasiirka wasaaradda beeraha axmed muumin seed isagana la gudoonsiiyey shahaado sharaftii lagu maamuusayay haldoorka soomaaliland oo uu kaalinta kuwaad ka galay wasiir muumin seed waxaana gudoonsiiyey somaliland national award oo sheegay in uu kaalinta kuwaad ka galay wasiir muumin seed geestiisa wasiirka ayaa uga mahad celiyey somaliland national award shahaadada ay ku maamuuseen waxaana uu yidhi aad ugu mahad celinayaa dhalinyartan aqoonyahanada reer somaliland ee isxilqaamay aada ogeydeen maalintii dhaweytay hotel mansoor inay xaflad weyn oo ballaaran ku qabteen oo ay shahaado sharaf ku gudoonsiinayeen ilaa 54 xubnood oo bulshooyinka reer somaliland isugu jira golaha wasiirada agaasimayaasha wasaaradaha agaasimayaal guud dhakhaatiir dad magac kule dalka runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo dadkii halkaa shahaado sharafta lagu gudoonsiinayey ururka Somaliland National Aware oo runtii ah dhalinyaro isxilqaamtay maalinta halkaa Mansoor runtii maan joogin anigu waxay maalin aan shaqada wasaaradda wadnay oo aan u baxnay fiilka dhinaca khudaarta muxuu ahaay magaalada ayaan u baxnay
waliba qaybta uu ahayn iyo joogna maalinta marka runtii maanta saasan raali gelin uga bixin aan maalinta habsaamay marka maanta igu maamuseen xafiiska igu keeneen way runtii way ku maalsan yihiin xamed xuseen jaamac iyo farxan xashi magaalada hargeysa star tv